بسم الله والحمد لله ان ارضي وحي نوج شوكتي ان محان وحان كجيرني ان حسيت ان حسيت كو ريسان دغنا سكندري فتفكا دنا ان محان لهدا فاكشن سينا دلف سو صارنا ان بل ملاي سكينا انت بي سي هو واتكاس ان سدا وحيان محان لهدا ايميل دك سو دركا ولد سو دلك مرت انت قفل باك سو شقي لايس كسي في عم بس شاشه دوار تبع مانيا أردنا ليرس كشقينا وحمام برامي وصالو صاد إن هذا بروحين لقينا هراء الأصعين إنت هراء هي سيد واحد فكشن كيمين برن صدر في خلاص صار ودي طول كيمين سو برن اللي هو شقينا إنت هم كده بيش غادي من برينا واحد صار نجير غير أفتكر هي سيد إنه هرب الوجود واحد نري لين كحرق إذا توصل إسلوب كود واحد الله هلاوين نري وايد اللباد ولا كشري وايد كومان والله قيبي أجست اللباد ولا كشري ولا كشري أجست كومان حسيت أنا وين سوشي رحنا في ليه حرقة التواصل هدي سلك تاع اللي هو هريو كيف سكين محل هو هريه كيف وامحي ولين حودة لين كحودة نروح من قرية صار فون كان سكر من قرية لين كحودة صار لين كا سلب كيس وسيكر لي وسيكر لي وسيكر لي هل كان بقول شوقي هل كيقول سريسي بقول yaa noo soo noqonaya islaabki soo yaraanay gradient tiradii soo yaraanay marka waxaan ku fahmay gradient of the tangent and gradient of the curve is continually changing but gradient of the line is constant like gradient isu isma bedelo laakiin curve gradient isu marba marka dambaysa u isbedelaya oo hadeen point halka qaadano point labaad aan qaadano u isbedelaya gradient isu isu isbedelaya hadaba ruuxin doona inaan soo saarno gradient keen and maxaa la gradient ka and كيرف سيدي لو سوسار لين كيرلين كيرف جيرلين كيرف سيدي وان سوسار انا هذا كيرف سلكت سامي سان ديرف سارينا وحي نو صباح جيرلين فانكشن كو لو ديجي انا كاين كشي ان شاء الله مر جيرلين فانكشن كي نو صباح بوينت كي نو دوري نو قيمه هي سبيل كو بدلينا دايغ ستو تري تاي نو جيرلين صباح هدايغ ستو فورت نو جيرلين صباح بل تصار انا داينا اي وحي لين اكسام كينا لها فاين فاين ذا جيرلين اوف ذا كيرف y equal x square minus 3x plus 2 at the point where x is equal to 5 waxa la leeyahay curve ka marka x to ay 5 tahay xun gradient ku soo noqonaya hadeen marka x 4 tahay u baahan waan soo bixi karnaa marka 5 tahay waan soo bixi karnaa saasan wadana insha Allah marka 10 kan wax weyn waa 10 fudud laakiin waa 10 aad iyo aad muhiim ah gradient curve ka la soo saaray han soo qaadanayna select ma soo qaadanayna select محينا لايك تايم x سكوير ماينس 3x بلس 2 select هاي واه محي واه select كيرف محينا كو قرانينا سؤال شاس وي مهم ولا ده أرضاد انت بدون ما بي سكي اللو باني select ايه select كيرف تاي يين select لين تاي حارو قرانيا كيرف كو لايكي واه محي كيرف كو لين كان حيودان در كيسان لين كنوا حريقة توصنا در كيسان هذا بحضر حريقة توصنا select تيس هاي سطو select xariiqda toosan ee walaal form kan bay qoranta maxaa lagu yaqaan agest jibaarkayga ayaa waa hadii agest jibaarkaygu 1 ka bato select ayaa yeelanaya curve ba yeelanaya curve isku duwida form ka bay qorbiyad saaha agest square plus b ga soo kale qorbiyad agest jibaarkaygu 1 ka batay 1 ba ka batay hadii agest jibaarkaygu 1 ka bataba select ta curve ba ku taragal wareeday hadii agest jibaarkaygu 1 yahayna select a line bar marka imka select aan haysano curve bar select aan haysano hadaba waxa la ina weydii marka x to ay 5 tahay muxuu gradient curve ku noqonayaa simple drift ku basaar haye 2 ga bartan ku dhufo waa 2 mid ka jar waa 1 haas waa 1 1 times minus 3 waa 3 haye 1 kina waxaynu ku goynaynaa 1 sin hore u soo aragnay waa 0 x power 0 ana maxay noqonaysaa de waa 1 1 minus 3 equal 4 minus 0 2 gaas ay noqotay waa constant aadna waxaan ku khalaaro tur 2 gaan waa constant waa laga tagaya laakiin 3 gaani isagu imika x buu wata laakiin marka drift plus aan noqonayo x ta baa soo isaga marka 3 noqonayo constant noqonayo marka labadaba si isku khalqay labadaba ku khalqalna marka hadaba markay inta helay kan waxa la yiraahdaa gradient function baa la yiraahdaa kan waxa la yiraahdaa maxay gradient function baa la yiraahdaa okay hadaan la yiraahdo gradient function kale
maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa waa functionka, gradient functionkiisiyo. Markii gradient u baahan, haddana customer u baahan, ku bedelayna. Haddana customer aan gradient soo saarno, markii utility gradient soo saarayna, haddaba maxaan nidaahnaa? Waxaan nidaahnaa 1x is equal to 5. Muxuu gradient soo baxay? Derivative of y with respect to x is equal to. Halka 2 ku bedelayna. 2 times 5. X tan ma lagu bedelayo maxay? Qiimaha x minus 3. 2 times 5 maxay noo soo baxay? 10 baa noo soo baxay. 10 baa 3 ka jareyna. Maxaa soo baxay? 7 baa soo baxay. Halka hadii aad u fiiriyo, marka x 5 tahay gradient waa 7. Marka x 4 tahay gradient wax ka soo baxay doona. Marka x 5 minus 3 gradient wax ka soo baxay. Halka waxa ka fahmay gradient curve inuu continuously change inuu ka dambeeyo isbedelayo. And halka hadaba waxay noo yeelay drift for 5 is respect to x. The m inuu ugu bedesh m minus 5. 5 minus 5 7 soo baxay. Maxaa fahmay hadaba? Drift for 5 with respect to x waa m. Marka functionka drift kula saarayo gradientkiisa baa la soo saaray. And balaysadaxiisadaan waxaan samayn doonaa insha Allah waxa la ina siin doona gradientka, leedana waxa la soo bixi doonaa pointska ayaa la soo bixi doonaa insha Allah. Xogaa weyn ugu dheeraanaya waqtiga inuu saamaxayn. And inta aad uga bogta 10ka muhiimadiisa inaad fahantaan waxa weeye horta bal care fisa gradientka oo saylo soo saara. Kerf gradientkiisa waxa la soo saaraa drift kala saaraa leedana qiimaha ay gaaray bulshada. Kerfku waa linka xooda. Gradientkiisa mar mar ka dambeysa uu isbedelayo. Laakiin linka gradientkiisu isma bedelayo. And asharada ku xidnaada 10 kan hadhigan in adoo ka horo soo akhriimayaan way 10 isku xidhan waxna waa size isku xidhan marka waxa horta 10 isoo aqoonta adigu kobacdo 10 isku soo xid 10 markaas isku soo xidho layl iskan ka shaqeyn ila 10 hoos soo dhigta muuyna isku day wad ku dooqsa dikan way 10 hoos soo dhigata and 10 kanas hada subhanallahi inuu joogaya dadoo 10 kanad isticmaasho si joogto ah isticmaasho youtube ka maxamed ku qor leedna 10 jabta qodob aan tii raaci in subscribe si kulba 10 ka cusub ku soo galo amaan maxaan leedahay kulbaan dib ugu baarbaarin maxaan leedahay inuu raadinay een waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iideysataan wa maxamed calaamadeen leh qabla tawfiq.